بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكس صاحبي الملك سعود جوكتاني وسيول ونضم غلسان حد كسر وعتان برامج كبندق الضباط كسوم على ذا يوربان تستيق وضبط عن الكويس وقد بندون الدور بقدر أنه حقيب كان غنية شركة قلاء وضتشي غرن ك أو كسر عنا يوم قلاد مقدسه عاصمة ضلك سلم كان وجود منه يو رزق زرها ودي سا لدم محمد حسين روبلة ضباط ضبط عن الكويس وقد بندون برامج كان الضباط ك أي أتقيب كقدر يسد ونتان ونكوين صاحبي الفلانقين راضوا kagaan shirkaasi iyo xubno kala duwan oo maalinba maalinta ka sii dambeysa ku sii beeraya waxa kala duwan qalad doontaan howlgallo kala duwan oo laga sameeyay degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Balcad oo ka tirsan maamulka Hirshabelle ujeedooyinka kala duwan ee howlgalladaas laga lahaa iyo shaqooyin kooban oo ka dhacay degmada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ee kugu soo gudbin doona barnaamijkeena oo aad ku dhageysan doontaan qodobada kale waxa qayb ka noqonaya saaxiibey oo aad ku dhageysan doontaan barnaamijkeena odayaasha gobolka Hiiraan oo sheegay in xal laga gaaray shaqooyinka dhaxmaray ciidamada dawladda Hirshabelle iyo sidoo kale kuwa mucaarad ah oo maalmaha ku sugnaa dawladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qodobadaasi kuwa kale ee aad ku gaarnaa barnaamijkeena todobaadka maalada iyo urban city ee ku soo dhawaada isagii intaas ka sii dheer waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya marka la ismaqal wanaagsan saaxiibyaal isku soo noqod wanaagsan ayaan hawadeen kale leena waxaanu ku bilaabeynaa shirka golaha wadatashiga qaranka oo magaalada Muqdisho caasimadda dalka uga soconaya madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha aboodiisa la dhimay ee Maxamed Xuseen Roble kulankan ayaa waxa uu furmay maalintii Isniinta ahayd iyadoona waliba ay ka qayb galeen lixda maamul goboleed ama shanta maamul goboleed oo lixiyo maamulka gobolka Banaadir sida Puntland Saciid Cabdullaahi Dani Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe Koonfur Galbeed Cabdi sida Hassan Maxamed Lufta Galeen iyo sidoo kale Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Badoobe oo ay u weheliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish shirkan waxa gudoomiyaha ra'iisul wasaaraha aboodiisa la dhimay Maxamed Xuseen Roble ahna maalmihiisii la soo dhaafay looga hadlay xaaladaha doorashooyinka ee dalka gaar ahaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka socota ilaa iyo dhowr maamul goboleed marka laga reebo Hirshabelle oo aan weli soo saarin kuraas ugu horeysa ee lagu qabanayo Jowhar ama Beledweyne iyo sidoo kale Puntland oo iyadana soo saarin kuraasta lagu qabanayo Garoowe ama magaalada Boosaaso hase yeeshee Galmudug Koonfur Galbeed iyo Jubaland doorashadoodu waa ay socotaa xildhibaanadu qaarkood waa ay soo baxeen halka kuwa kalena isla sidaas oo kale kuraasooda la soo saaray hase yeeshee aan weli la dooran cabashooyin kala duwan oo ka kala yimid beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa soo gaaray guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo beesha caalamka iyadana weliba walaac xoogan ay ka muujiyeen kuraasta doodu ay ka taagan tahay kuraas qaar ayaa la horgeeyay oo ilaa iyo saddex gaaraya guddiyada doorashooyinka gaar ahaan xalinta khilaafaadka qaarkood ayay sii fasaxeen halka kuwa kalena ay sheegeen doorashooyinkooda lagu laabanayo arrintaasi kadib waxaa dhacay khilaaf soo kala dhex galay guddiga iyadoona xubno ka mid ah guddigaas heer federaal xubnihii ka tirsanaa xilalkii laga qaaday iyadoona xubno kale markaas la magacaabay arrinta ayaa sii korortay oo khilaafka waxaa sidaasi oo kale soo kala dhex galay madaxda ugu sareysa dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha aboodiisa la dhimay Maxamed Xuseen Roble hase yeeshee waxaa maalintii shalay ahayd ka qayb galay kulanka midowga mucaaradka dalka oo iyagu u sharaxan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyadoona sheegay in gabi ahaan kuraasii la doortay ee golaha shacabka dib loogu laabto doorashadooda waxaa sidaas oo kale ay soo hadal qaadeen in la dardar geliyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo xilligan meel fiican taagan maamulada harsan ay bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka si loo siyaanbaqaado daadejinta doorashooyinka iyo sidoo kale hirgelintooda loogana hortagi lahaa wax walba oo caqabad ku ah doorashada dalka Soomaaliya gaar ahaana doorashada golaha shacabka iyo midda madaxweynaha oo xilligan ka harsan maadaama aqalkii sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kor hor loo doortay waxaa se la filayaa isla sidaasi oo kale in goluhu ayuu kulamo kala duwan la qaataan ururada bulshada rayidka beesha caalamka xubno matalaya ayaa kulanka ka qayb galay oo ugu horeeyo erga gaarka ah ee midowga markaasi ama qaramada midoobay ee Soomaaliya inka lagu magacaabo James Swan iyo xubno kale oo ka kala socday saaxiibada Soomaaliya waxaa kulankan iyagana lagaga hadlay oo weliba lagu soo dhaweeyay maalintii shalay ahayd in ay iyagu qayb ka noqdaan sidii ay aragtiyadooda ugu biirin lahaayeen golaha wadatashiga qaranka oo xilligan kulankooda heer fiican uu marayo markuu soo gabagabo kulanka waxaa la filayaa inay soo saaraan warmurtiyeed ku qotoma
arrimaha ay ka wada hadleen iyo sidoo kale waxyaabaha ay doonayaan inay qabtaan. Intaas kadib hadii aynu eegno Maxamed Ibrahim Caalimu oo warbaahinta u faahfaahiyay waxyaabihii looga hadlay golaha wada tashiga qaranka kulankooda oo ay la qaateen midowga mucaaradka dalka iyo sidoo kale beesha caalamka. Maanta galay maalintii labaad ee shirka golaha wada tashiga qaranka Soomaaliyeed oo shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaa ka wada qayb galay dhammaan xubnaha ama madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee golaha wada tashiga qaranka Soomaaliyeed. Kulankoodaas ugu horreysa kay waxay sii wadeen ka hadalkii arrimaha doorashooyinka, kadib waxay kulamo kala duwan la qaateen qaybo ka mid a bulshada caalamka oo markii hore ay la kulmeen. Beesha caalamku waxay soo jeediyeen oo ay ka wada hadleen oo aragtidooda ay dhegaysteen. Waxay sheegeen in beesha caalamku ay maaragtay danaynayso in ay shirkan uu sii socdo, isla markaana ay ka soo baxaan wax wax ku oola oo horseeda in doorashada dalka ay ka qabsoonto. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkaas ka hadlay waxa uu uga mahadceliyey beesha caalamka taageeradooda iyo garab istaagooda, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay in doorashadu ay u dhacdo si degdega, isla markaana ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo dadku oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, arrintaasna ay hadda u fadhiyaan. Dhanka kale, waxaa sidoo kale ay la kulmeen madaxda golaha wada tashiga qaranka Soomaaliyeed, midooda musharaxiinta xubna ka socday. Dhammaan shirkaasna waxa uu ahaa mid maaragtay albaabada u xirnaaya inoo si hoose looga wada hadlayay arrimaha ay walaaca ka qabeen ee la xiriira doorashada. Si wanaagsan ayuuna shirkaasi ku soo dhammaaday, waxaana laba dhinacba ay si furan isu weydaarsadeen walaaca ay qabaan iyo waxyaabaha xalka u noqon kara. Waxaana rajaynaynaa in shirarka la leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada sida bulshada rayidka iyo dadka Soomaaliyeedba ay sii socon doonaan shirkuna uu socon doono. Marka Nayir Shabelle aan dib ugu soo laabanno, waxaynu ka hormareynaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay shaqooyin kala duwan, hase yeeshee xaaladaha maalmahan waa ay degan yihiin oo 24 saac ee lasoo dhaafay, iyadoona wax qalalaasa aysan dhicin. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Nayir Shabelle oo garab ka helay kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan halkaas oo iyagu sheegay inay dagaal kula jiraan dadka waxyaabaha maandooriyaha isticmaala soo geliya gudaha magaalada iyo sidoo kale kuwa ka ganacsada. Waxaa sidaas oo kale ay sheegeen oo maamulka gobolka Hiiraan uu tilmaamay in howlgalladu la sii kordhiyo, oo weliba taliska booliiska dowlad goboleedka Nayir Shabelle ayuu ku amray inay sii wadaan si looga hortago kooxaha uu sheegay in falal amni darro ay ka wadaan gudaha magaalada. Hase yeeshee gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan oo isagu safar shaqo ku aaday Feerfeer dibna ugu soo laabtay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu sameeyey dhabagal, oo sida uu sheegay taasi ayaana ka dhalatay israsaaseen xoog badan oo weliba xilli habeen ama fiida dhacday. Waxaana jiray khasaarooyin kala duwan, ilaa iyo 5 ruux ayaa la tabiyey in markaasi ay ku geeriyoodeen, halka markaas tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Xarumaha caafimaadka Beledweyne ayaa loo qaaday. Intaasi waxay ka dambeeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu banda ku soo rogay magaalada, taasi oo ka bilaabanaysa 11 saac iyo bar oo markaasi maghribnimo laga gaaro ilaa iyo 11 saac subaxnimo. Kulamo kala duwan oo ula qaaday taliska booliiska ayuu ku amray in markaasi la wado howlgallada inta bandowgaasi uu socdana howlgalladu ay sii socon doonaan. Dhinaca kalena, isla howlgallo ay aadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladda Nayir Shabelle oo isla Beledweyne ku sugan ayaa iyagana lagu soo warramay in markaasi dhabagal lagu sameeyey oo taliye lagu magacaabo Nuur Dheere ama sarkaal Nuur Dheere lagu magacaabo oo ku sugan dowladka Beledweyne uu dhabagal ku sameeyey ciidamadaasi. Sesha ugu dambeen ay ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Nayir Shabelle ay iska caabeen markaasi sameeyeen, taasi oo sababtay in wax khasaaraha uusan ka dhalan dagaalkaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan ayaa tilmaamay in arrintan ay tahay mid soo noqnoqotay, islamarkaana inta ay howlgalladu soconaan sii wadayaan wax walba oo caqabad ku ah amnigana kana hortegayaan. Anigu 30 daqiiqo kadib aan ogaaday cidda na xabadaynaysa ee nimankii nabadiidka ahaa inay na xabaday dagaalku yahay, saasaan weystay markii hore. Waxaa wax laga xumaada ah oo wax lala yaabo ah oo wax laga xishooda ah in dad waaweyn oo muslima inay muslim yihiin kalarkooda ay ka muuqato inay yidhaahdaan waxaa la weeraray dadka safarkiisa, dad buu weeraray safarkii socday, dad weeraray inay yidhaahdaan war maxal saaco habeenimaa bini aadan la weeraraa, ma koran yaa dad weerarta weerarkii xabadda bilaabi jiray miyuuna ahayn seeba xabadna loogu bilaabay. Haddaan weerar ahayn se waxaan kasoo duulaynay feerfeer maan kasoo duulayn, oo miyaan qof limanayaa dadka ku jiray.
miyaan qof qabri lagu jirin miyaan wax uun rajal la iska qabin rajayar miyaan la iska qabin soo waxaan inay dhamaanayaan oo dadku haduu nool yahay la sheekaysanayo oo la kaftamayo soo lama oga intaysa diinta islaamka iyo aqliga saliimka mid kamid uga qoran tahay in inta qof muslim ah oo mas'uul ah safar ah shaqo qaran soo qabtay la xabadayo la dilo la yiraahdo asaana weeraray diinta islaamka iyo aqliga saliimka iyo code joint ay ugu qoran tahay laakiin aniga iyo cid kale mid ah waxba u dhimeyso waxay ceeb ku tahay waxa jira mujtamaca reer Iran uu ogyahay oo bini aadamka dhan uu ogyahay ayadoo loo ogyahay dadka saal soo istaagay ceeb ku tahay aniga intaas oo kale naga dhimeyso dulmi guul lagu gaarana taariikhda lama sheegin dulmi guuleysta oo guul lagu gaarana taariikhda lama sheegin maba dhacdaba ciidamadii markii la isku dayay in la qaarijiyo amanna la socday ee faltamay ama gurmadka ku yimid waanu mahad celinaya ka fukartay doonaan ha ahaadeen waanu mahad celinaya hadda waxaan rabaa sakuuratiga magaalada degmada beledweyne hadda waxaan joognaa maanta waa degmada beledweyne sida wejiga uu leeyahay wejiga ahna loo yeesho wejigu maanta leeyahay wejiga ahna loo yeesho hal sano iyo bar waqti ku dhow ayaan catuulaata catuu ku nooleyno dib loogu noolaan miy ma lagu noolaanayo mana lagu noolaan karo sidaan ku nooleyn ma bal lagu noolaan karo adeer haddii reer hebel leeyahay oo tabasha jirto reer hebel annaga u madaxa maanta tabashadoona annaga wax nalaga weydiinaya nin duurka u cararaa in dhalaba waxba laga weydiin mayo nin boorso dalka ka taalana wax laga weydiin mayo boorso kuwan halka sano ceelgaal iyo meeshan horiyo gadaal ugu carcararaya ee horiyo gadaal u socda maanta kadib ma dhacaysano waxaan rabaa arrintaas silaabi laga qaado sekuuritiga saraakiisha abligaatiin sekuuritiga wax laga qabtaan rabaa sekuuritiga in wax laga qabto sekuuritiga in wax laga qabtaan u baahan isla wararka gobolka Hiiraan inta aynu ka bixin saaxiibyaal odayaasha dhaqanka gobolka qaar ka tirsan oo kulan ku yeeshay magaalada ayaa sheegay in la xaliyo dhamaanba waxyaabihii la isku haystay ee shaqooyinka dhalinayay ciidamada mucaaradka ah ee dowladda Shabeel ka soo horjeeda garaan ciidamada halkaas ku sugan iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Shabeel oo iyagana dhinacooda ku sugan beledweyne ay halkooda ku sii sugnaadaan si looga hortago dhimasho iyo dhaawac fara badan oo dadka shacabka soo kala gaara marka ay dagaalamaan labadaas dhinac waxay sheegeen in nabad markaasi ay ku soo dabaali doonaan magaalada ee maantay waa la soo heshiiyey magaalada waa la soo heshiiyey ciidankii waa soo xaroonayaan wax alla wixii tabasha oo reer Hiiraan ay ka maqan yihiin waa la soo heshiiyey waa la tabashadii waa la dhammaynayaa maanta kabacdi shaqaaqa dambo iyo culug dambo jid dhagax ku tuuraayo iyo aabo dambo la garaacaayo iyo hooyo dhibaatoonaysa ma jirto mey dambo dhacaya ma jiro haddaanu nahay reer Hiiraan go'aan fiicanaan soo gaarnay meel fiican noo maraysaa raalli ahaada sabra waxaad doonaysiin waa halaysiin maanta kabacdi farxad iyo reerreeraan ku noolaayna haddoo lila allahu akbar waxaa la soo heshiinay dhammaan maamulada iyo mas-uuliyiinta iyo ragga magaalada beledweyne ka taliya ciidamada iyo maamulka rayidka cid walbaa la soo heshiinay waxaan kula soo heshiinay ciidankooda inay soo caraystaan ay magaalada soo geliyaan wax alla wixii tabasha oo reer Hiiraan ka dhacayana miiska hawlhadalka lagu dhameeyo taasaan ku soo heshiinay maanta kabacdi cunug yar oo la soo diray ma dhacayso inuu wadada ma soo maro ama hooyo garaaco ama aabo garaaco ama qof xabad ku dhufto taasaan ku soo heshiinay nabad baa dhici doonto qalbiga u sheega ilaahay waxaan ka baryay nabad khayr qabtay alla inuu na siiyo wax dambe oo dhibaata ma dhacayso waxaanan ku heshiinay tanu sidii hore maaha tani sidii hore maaha tani sidii hore maaha saa umalayseen maaha dhammaan waa soo heshiinay labada dhinacna waa qanacsiyiin dhanka iyo jeneraal xuud iyo ragga waa qanacsiyiin raggaana waa qanacsiyiin labada dhinac waa qanacsiyiin waxaad idin dhibaa waa xawaaladana may dhibeen soomaali Hiiraanay dhibeen wixii dhintana waa dhinteen wixii noolaadana waa nool yihiin dhegaystihii xabad joojinaana dhacday xabad joojinaa la yidhi xabad joojin ciidanka meeshaan ka baxay waxaa lagu tala jiray oo lagu maqan yahay inuu xiridigu soo xaroodo
أنا أقول واحد الظهر مرهين جيت كانوا فرن. أو إسبارة كمان. هيك سو حرينا أنا واجرة. حرينا اللي كسر حرونا. كوا كلنا أيضا عمر على سي. كسر دوادة. رأي كوا هذا واحد كدير تلو واجني وانا لقى ولد ديري. ساس وقادة. لما كانوا ولا سو حاجة جيتكم من هذا. howlgallo kala duwan ayay sameeyeen ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay hor kacayaan abduuliyaasha qaybta 3aad ama gudada 3aad iyo 9aad qaybta 20aad ee ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed howlgalladan ayaa laga sameeyay tuulooyin dhowr ah oo hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe gaar ahaan degmada Balcad sida Daanyeeray Gololey iyo kuwa kale oo dhowr ah oo abduuliyaha gudada 3aad qaybta 20aad uu sheegay kadib markii howlgalladu ay soo dhamaadeen warbaahinta ayuu la hadlay waxaana uu sheegay inay sii wadayaan aan ku kala bixinayna tuulooyinka sida squis iyo waxa ay sheegeen tuulada biyole tuuladan mareysay tuulooyinka soo celinta saakay in aan xaqiijino abliga ciidamada qaranka mudada 3aad iyo qayb 3aad saakay waxaan ogol u aaday tuulooyinkaas iyo amni xaqiijin bulshada deganna aadan ugu mahadcelinaynaa sida ay arkeen ugu soo dhaweeyeen ayagoo maaragtay u heelan dowladdoodii inay garab istaagaan diyaar u ah maamulada ka jirana waxaan leenahay idinka bulshada waa idin heelantay soo garab istaaga cadowga ummadda soomaaliyeed uu sinaba dadkaas waxa wey inay dhibaatooyin badan ku hayaan inoo sheegeen insha allahu tacaala inaan sii baxsano aan dabagal ku sameyno meelaha ay ku jiraan aan uga dabatagnaa xageynayna insha allahu tacaala waxa ay deegaanada ku hayaana waa ognahay waxaan leenahay bulshada aada iyo aada u mahadcelinaynaa ay diyaar ugu yihiin in oo ay ishay ay dowladdooda ay garab istaagaan ay aad ugu hiilan yihiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin bulsho insha allahu tacaala iyagana waan ugu tashanay annagana ku tusha doonaa insha allahu tacaala diyaaray waxaan kale ku mahadcelinayaa taliyaha qaybta 7aad taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha ciidanka xoogga oo na siiyey fursadaha aan maaragtay aan ku xaqiijinayno howlaha qaranka aan ku filinno noo ogolaaday iyagana waa ugu mahadcelinaynaa sida aan maantay aan u wajihi karno oo aan hamiga aan leenahay oo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed aan kor ugu horseedi karna wanaagga iyo marxaladaha kala duwan uu ku sugan yahay cid walba maanta gacanta ka gaasi karta waxaan codsanaynaa mar walba imana 3aad in jaanis la siiyo muxuu ahay annaguna aniga si qaasatan uga mahadcelinayaa sababtoo ah haddii se iga fursadaana siiyeen maanta nama soo marteen hawshaana ma aana dul istaagi lahayd mar labaad iyo mar 3aad madaxda sare uga mahadcelinayaa insha allahu tacaala toddobaadkan madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed cali cusmaan karaash ayaa beelo walaalaha oo ku dagaalamayay duleedka magaalada garowe ee xarunta ugu ah dowlad goboleedkaasi puntland waxa ugu diray baaq nabadeed waxa uu sheegay in arrinta halka ka socota ama deegaanada sankajabiyey iyo sidoo kale saaxmeegaag ay tahay mid gebi ahaanba dhimashooyinkooda ama dhimashadiisa ay sii kordhayso dagaalkana la joojiyo baaqaasi nabadeed ayuu ku booriyay dhammaan beenowdayaasha labadan dhinac ka soo kala jeeda ay horseed u noqdaan si loo xalliyo wax walba oo tabashooyinka markaasi ay ka kala qabaan labada dhinac xilli uu sheegay in arrinta halka ka socota ay tahay mid micno darro dhiigooda lagu daadinayo dadka muslimiinta gaar ahaana shacabka ku dhaqan duleedka magaalada garowe gaar ahaana deegaanada saaxmeegaag iyo sidoo kale sankajabiye saxaafadeedkan aanu qabanayno wuxuu ku saabsan yahay baaq nabadgelyo nabadeed aanu u dirayno dadka walaalaha ee isku laayay ee soonahan ay iska galaan nugaal iyo sool boocame area dirirta ku dhex martay waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo waa dad walaala ah waxay dhintay waa u tacseenina waxay dhaawacana waxaanu leenahay ilaahay ha u boogadhayo waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo colaadaas waa dad walaala ah ceel iyo cusbo wadaaga xigta ah isu seediya ilmaabtiya ilmaadeera wax walba isu ah isu abtiya marka waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo waxaanu kale ugu baaqaynaa isimada iyo culimada iyo waxgaradka iyo waayeelka reer Puntland inay hawsha iyada ah u kacaan oo wax ka qabtaan dowladduna haddii alla yidhi wax allaale waxay kaga beegan oo iyadaan waxba kala hadhayn awooddeeda way saaraysaa si nabadi halkaasi ay uga dhacdo nabad waarta nabad waartaa looga baahan yahay waxaanu ku baaqaynaa dagaalka isaga ah in la joojiyo colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho wixii dhacay way dhaceen waxaanu doonaynaa maxay tahay oo ku baaqaynaa oo amraynaa oo codsanaynaa in la daba qabto wixii hadda ka dambeeya in xabaddu halkaa ku joogsato shuruud la'aan baanu ku baaqaynaa
wixii ka dambeeyana haddii alla yidhi ay noqoto sulux iyo wanaag la isugu yimaado oo ay dowladduna ka geysato wixii kaga aadan dadkuna u kacaan oo nabadgelyada la ilaaliyo insha allah way dhammaan doontaa. Allah u naxariistee gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Hiiraan ayaa toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistee gudoomiye, ayaa isagu waxaa la sheegay inuu ku sugnaa isla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, xanuun maalmo la jiifayna ma uusan qabin. Hase yeeshee waxaa markaasi ku timid qadarta Rabbi. Ugu dambeyn waxa uu ku geeriyooday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ehelada iyo sidoo kale qaraabadii ka qayb gashay aaskiisa, isla markaana qayb ka ahaa wiilkiisa iyo sidoo kale eheladiisa kale, ayaa sheegay in xanuun uusan qabin. Hase yeeshee xilli ay saq dhex tahay lagu soo booday, ugu dambeyn uu geeriyooday. Waxaa sidaas oo kale tacsis jireenale u direen dhammaan qoysaska iyo eheladii uu ka geeriyooday gudoomiye ku-xigeenka. Innaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun, innaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena Sheikh Xuseen Cismaan Cali Xalaal. Ilaah naga jeclaaday, waqtigiisii aa dhammaaday. Insha allah sabar iyo iimaan allah naga siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii farduusan allah ugu bishaareeyo, gadaashiisana reerka allah ma fidnayo, ilaahay ma fidnayo. Ilaahay insha allah ilaahay cumro dheer cibaadalana allah na siiyo, anaga gadaashiisana ilaahay nama fidnayo. Waxaan kasoo qayb galnay tacsiidaan oo mataqaana runtii dhawa abuurtay mataqaanaa argagax nagu abuurtay, laakiin geerida waa xaq. Mudane Sheikh Xuseen Cismaan Cali, aniga runtii aad baan u aqaanaa, allah u naxariisto, jannadii firdowsa allah ku raabiyo, anigu ku hadlaya magaca makana ku hadlaya. Sheikh Xuseen, waxaan islahayn xildhibaanadii baarlamaanka sideedaad islahayn oo wuxuu nagu yimid carta 2009 nagu yimid, markuu xildhibaan uu noqday oo xilligii Sheikh Shariif madaxweyne uu ka ahaa. Kadibna markii lasoo laabtay waa tii baarlamaanka la yareeyey oo 2007 laga dhigay. Sheikh Xuseen marka wuxuu ka mid noqday dadkii bannaanka mataqaanaa kaga soo baarlamaanka soo baxay. Waxaan isla garanay anigii kadib wadatashi ugaaskii nabadoonada meesha makan, waxaan isla garanay maadaama ninkaas siyaasi ahaa inuu meel cillo istaagin, waxaan u qorsheynay mataqaanaa inuu uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan xagga arrimaha bulshada. Taasaan u qorsheynay. Muddo badan la soo shaqeynay. Marka dambena waa tii mar labaad loo soo magacaabay. Marka Sheikh Xuseen markan xogoo taariikhdiisa ka sheekeeyo, waxa waa nin mataqaanaa jaamica, waa nin mataqaanaa culimo ah, waa nin arrimaha bulshada ku fiican, waa nin aad u fircoon, waa nin mataqaanaa dadka oo reer Hiiraanka aad mataqaanaa u yaqaanay, aad u xiriiriya. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, ilaaha naga jeclaaday, faatixad aan u marno, gadaashiis ilaahay nama fidnayo. Dhammaan intii kasoo qayb gashay iyo intii maqashay, waxaan ka codsanaynaa inay cafiyaan walaalkeena Sheikh Xuseen. Wallaahi waa dareemi kartaa qofkii la aabaa dhintay, marxaladiisa iyo xaaladiisii noqonaayeen misdheenin, macnaha shalitaan iska dambeysay ilaa iyo xalay 4 saac ilaa agsixiin caadi u ahay, waa sheekaysaneyn. 4 saac kadib adiga markii aa see seexanay oo adiga xanuun ma kusoo boodin, laakiin markaa see seexanay kadib 5 saac iyo abaare 6 saac intii la gaarin oo mar soo kacay banaanka aadaayo dhahay, waa soo noqday. Markaa soo noqday adiga naqaska ugu xirxirmaayo hooyo dhahay, marka naqaska hadduu banaanka ku bixinaa keenaa lahay. Marka banaanku soo aaday, banaanka cabaaroo joogay, marka zaa'idoo noqday xanuunkiiyaa kusii zaa'iday, naqaskiiyaa kusii zaa'iday, waa soo wadnay isbitaalaa keenay oo meesha ku yaallo. Qaybiyadama barnaamijka toddobaadka ama barniga toddobaadka ayaan isla soo gaarnay saaxiibyaal ee warbaahinta site. Anigoo guuxa barnaamijka soo saaray halkan idin kala socodsiinayay, kaamirada iyo farsamada saaxiibka imaadaarka ayaa ka qaabaynaya. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga toddobaadka xiga, waxaan idin kaga tegaynaa saaxiibyaal, isma dhaafno.